madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Turkiga uu hoggaaminayo safiir ku xigeenka dawladda Turkiga u qaabilsan bariga Yurub, Eeshiya iyo wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya Ambassador Umid. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa si qoto dheer loogu lafaguray xoojinta xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo sidii loo dardargelin lahaa isla markaasina looga midho dhalin lahaa waxna looga bedeli lahaa wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ee hore uga dhici jiray dalka Turkiga. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay kaalmada dalka Turkigu bixiyo in Soomaaliland wixii ay qayb u lahayd aanu marin cid kale oo ay wixida gaar u hesho. ugu dambeyntii waxa uu safiirku xigeenku ballan qaaday in dhinacooda ay arrimahaasi xil iska saari doonaan, sidoo kalena Soomaaliland ay dhinaceeda xil iska saarto. Cabdiraxmaan Axmed.